guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa warka soo saaray sida ay ugu dhawaaqayaan jiitada iyo halka ay marayso tirinta codadku sida oo kale waxa aynu ku falanqaynaynaa warbixinteena sidee ayaa loogu kala adkaaday doorashooyinkii Soomaaliland ka qabsomay maalinimada shalay ahayd waxaan aynu eegi doonaa gobolada Soomaaliland ee aadka loogu hirdamayay sida ay ugu kala horeeyaan mucaaradka iyo muxaafidka waa xogogaal oo idin kala soo hadlaysay istiidiyaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaan aynu ku soo koobayna tabinteena wararkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka Soomaaliland ilaa iyo haatan waxa iska soo daba dhacaya oo soo gaaraya xarumaha commissionka ee gobolada ku yaala iyo caasimadda sanaduqda ka imanaysa goobaha oo halkaas lagu soo tiriyay hase yeeshee dib loogu tirin doono goobaha ay soo gaarayaan ee ay ku leeyihiin commissionka doorashooyinka gobolada iyo caasimadda Soomaaliland guddiga doorashooyinka oo arintaas ka hadashay ayaa sheegay sida ay ugu kala dhawaaqi doonaan natiijada iyagu oo aan ka hadlin sida loogu kala horeeyo ilaa iyo haatan aan war rasmi ah laga hayn hase yeeshee waxa ay sheegeen tirinta codadku inay mari doonto saddex marxaladood oo kala duwan lambar 1 degmada ayaa soo tirin doonta waxaana ay u soo gudbin doontaa xarunta gobolka uu ku leeyahay commissionka doorashooyinka xarunta gobolka ayaa lagu tirin doonaa taasina waxa ay u soo gudbin doontaa xarunta guud ee commissionka doorashooyinka ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland nidaamkaasi daah furan ayaa la hubinayaa iyadoo ay sheegeen cabashooyinka iyo meelaha la isku diidan yahay natiijada ka soo baxday in si weyn loo hubin doono taasina ay mari doonto marxaladahan kala duwan ilaa iyo haddana tirinta codadka ayaa socota guud ahaanba sanaduuqdii maalinimadii shalay ahayd ay shacabka reer Soomaaliland ku codayeen kuwaasi oo ay ku go'aaminayeen madaxweynaha shanta sanadood ee soo socda majaraha u qaban doona Soomaaliland iyo saddexda xisbi ee ay saaxada siyaasadda u xidhnaan doonto 10 sanadood ee fooda inagu soo haya ayaa ku soo xirooday xarumaha commissionka uu ku leeyahay gobolada iyo caasimadda kuwaasi oo tirin labaad mari doona inkastoo ay ururada iyo xisbiyaduba sii haystaan najiito hordhaca maadaama oo ay ku leeyihiin muraaqibiin gaar ah oo ula socday sanduuq kasta waxa uga soo baxaya najiitooyin isku barbardhacaya ayaa meelaha qaarkood laga soo sheegayaa xisbiyada kulmiye iyo wadani oo loolanka ugu xoogan uu ku dhex maraya gudaha Soomaaliland ayaa guulo kala duwan sheeganaya inkastoo aan la xaqiijin karin commissionka doorashooyinkuna aanu sheegin ilaa iyo haatan waxna jiitaa oo ka soo baxday doorashada Soomaaliland hase yeeshee gobolada bariga ayaa si weyn xisbiga wadani uu ugu awood sheeganaya inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn xogahaasi hase yeeshee xubnaha xisbigaasi ka tirsan ayaa si weyn baraha bulshada ugu faafinaya inay ku guuleysteen gobolada bariga iyo gobolka galbeedka ku yaala ee awdal kaasi oo go'aaminaya guusha doorashooyinka doorashada ururada iyo asxaabta badan oo iyada aan xamaasad badan lahayn si weyn loo hadalhayn ayaa la sheegayaa inay ku soo bixi karaan ururo aan la saadaalinayn sida urur siyaasadeed ka horseed oo ay warar ku sheegayaan inuu codad aad u tiro badan ka helay goobaha qaarkood ururka ilaa ayaan isaguna dab yarshidayn oo ilo wareedyadu ay sheegayaan inuu noqon karo xisbi qaran inkastoo loo durusayay natiijooyinkii hordhaca ahaa ee doorashooyinka Soomaaliland inay soo bixi doonaan kaah kulmiye iyo xisbiga wadani ayaa ay isbedeli karaysa arrintaasi saacad kasta iyadoo ay iman karayso natiijo lama filaan ah oo marnaba aan la sii durusin hase yeeshee ilaa iyo haatan guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland ma sheegin wax natiijo ah oo doorashooyinka Soomaaliland ku saabsan waxaasi ay daaha ka rogeen marxaladaha ay mari doonto hubinta codadka iyo tirintoodu shaqo culus ayaana ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan goob joogayaal caalamiga ah ayaa iyaguna qayb ka ah doorashada Soomaaliland oo ka socda beesha caalamka kuwaasi oo sheegay inay si daah furan u dhacday doorashada Soomaaliland hase yeeshee ay xubnaha ay khusayso u soo jeedinayaan inay natiijada aqbalaan maadaama oo ay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah Soomaaliland ayaa maalinimadii shalay ahayd go'aamisay madaxweynaha shanta sanadood ee soo socda hoggaanka u qaban doona iyadoo doorashadani ay noqonayso tii ugu habsami wanaagsanayd ee ka dhacda gudaha Soomaaliland iyadoo aan la filaynin inay sidan oo kale u sanqar yaraanayso doorashada Soomaaliland marka la eego ololihii iyo loolankii xoogganaa ee ay xisbiyadu ku hirdamayeen guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland
ayaa ka digay inay sheegaan xisbiyada iyo ururadu natiijooyinka ay haystaan maadaama oo muraaqibiin ay ugu sugnayd goobaha ay codbixintu ka dhacaysay waxana ay ujeedadoodu tahay inay khalkhal nabadgelyo keenin iyo kacdoonno waaweyn oo ay dadku ku gadoodaan maadaama ay mucaaradka iyo muxaafidku ba filayaan guulo waaweyn kalana sheeganayaan ilaa iyo haatan wixii warar ka soo kordhay waxaanu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan.